السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي مقالي قوة سلامي من بلقصة شبتها وحيد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانت ود السلام يا ملك استاذ شوكتان في يوتيوب اصحابته اذا ايه الكيكة قراوة اذا صاحبة اذا دمانتين ود السلام يا دافع الدنيا تدك تشوقو دي يا دبال دي السلام يا ود ما هاد نقيا حب يحب بيدكم هاد نقيا الحمد لله رب العالمين. انتي هوري اللي شوكتينا ومهد سنتيين كوم انتي قنا غروح دو بضان يا شيركينا يا لايقينا ان شاء الله يا مهد علنتينا دي ما بسوكو بكرة يا مهد علنتينا الحمد لله رب العالمين. ادي يا ضد مهد سنتيين اصحاب تقاليقا انت نقول عصبنا وحلين نقول صبيرا ناوي الكوكي نقول صبيرا ان شاء الله وسبسكراب نسية عدد نرى شوكتين نو الله قرأ ان شاء الله. انت بركة اللي قد با اصحابي شاكا دلو داقيا شاكا دو حلسو وداكتين هو يسو ماليات marka shakadeeda iyada iskala iyada ay ku tiri ugu gudbi marka waa shaka aad yar oo aad u qurux badan marka insha Allah waayaha dunku ma laga waramaya maamadan waxay tiri waxaan imi caraga ingiriiska marka muddo in badan hadda muddo laga joogo baaxaan imi caraga ingiriiska waxay taano cusub oo maaragtay wax yar wadanka joogay odaygeeda horta keenay odaygeed markuu keenay guriga la siiyay meel bay dageen caruurti bay iskuulka soo qorteen ama ilmihii ba iskuulka la geeyay iskuulka waxaa loo aaday laba qaybood qolana waa san ka daray qolana waa iskuul hoose aadeen oo la yaho primary marka waxay tiri odaygu wuxuu doonaa wuuna shaqeeya caruurta san ka dariga uu doonaa anaga waxaan soo saaraa caruurta dugsiga hoose guriga iyo iskuulka dugsiga hoose way soo dhawaayeen bay tiri. Cashadii dambe waxaa dhacday muddo markaan joogay ba ugu badnaan waxaan joogaa bay tiri ilaa saddex wiig ilaa shan ilaa labaatan casho meelahaasan joogaa yacnii bilba way ka yartay inta wadanka joogto. marka waxay tiri telefoon baa soo dhexgalay waxay tiri wadanka intaa joogaba waa wax yar gurigeeda iyo waxay isku dhow iskuulka hoose marka waxay tiri iskuulka hoose dariiqiisa waa la baray oo markii aan dee iskuulka iskuurnay caruurta la qaabilay ee iskuulka ilmihii ay galeen xaafadii boodaygu xaafada soo yar tustusayo wuxuu yidhi halkan iskuulka ilmaha ka soo saar halkan u sii mar waa kaas sidaasaa dhacday. markaa sidaas iyadoo ku socoto baratay iskuulka ilmaha geysato soo celisa caruurta yaryar odayguna uu shaqo tago markuu shaqada karo waxaa uu ku ooway soo bixiyo oo cashadama xita adeeg baa naga dhammaaday. markaasa waxaan ku dhihiya kaalayo ila soo adeeg oo shoobinka ila soo gur hayagu yina mari shoobinka ula soo gura dukaamaa la aaday waa bacdal yacni tobankii subaxnimo ilaa tobankii barhkii koob iyo tobankii meelaha usii deh barqadii bay ahayd waxay tidhi shaqadiina maanta marka muu shaqeynay laakiin wuxuu rabaa caruurtii waaweynad inuu doono waxay tii adeegii baan soo doonay soo gurnay adeegii markaan soo gurnay dee waa hooyo iyo garasa shopping garaysanayse waxay tii waqtigiiba intuu cararay rayurna runtii waqtigiisu waxay mudday inuu xoog u cararayo intiisa ka dheeraynayo waxay tii shoppingka intaa gurguraynay intii aanu socsoconayna waaba aragnay saacaddii iskurta kowd iyo dheeraad ku sii saqaysa waxay tiri markaasa adeegii la soo dhameeyey markuu adeegii la soo dhameeyey buu bas soo saaray xaafadda mari jiro aan aqaanay baskii waan raacraacay dhow jeer baskii waxay tahay adeegii markaan aroo sidaa oo maaragtay shoobin badan sidaa ba adeegii wuxuu yidhi hadda kama gaadhi karna caruurta waa habsaamaynaay adiguna carra adeega guriga gee caruurta yareeradna soo bixi aniguna waxaan tagayaa caruurta waaweyneed baan doonaya haye waxay tiri maasha allah laba qof oo aada u feejiga maanu hayo waxaan ka baqaynaa in taymku iskuro ayaan ka baqaynaa waa cabsanaya in taymku iska ka liqo markii oodee aanoon maaragtay guriga soo gaadhi ma ka baqayaan caruurta taymkooda iga soo dhaco waana dee hooyo iskuul walaysay waxay tii tayb dheer baan weli haystaayo labadii uma gaadhina waa kowdiya dheeraad odaygii adeegii uu kula soo guray baska uu ka hadhay wuxuu yidhi ila baska kii guriga aad maraye halkii kaga dego adeega guriga geeyo caruurtii soo bixana caruurta waaweyneed baan doonaya haye iyo haye waxay tiri baskii hadduu cabaar ila soo socday gurigii iyo dhulkiiba isagoo soo gaadhin buu dhammaado afka ma garanayo adreska gurigeyga ma garanayo adreska iskuulka ilmaha ma garanayo dee waxa la waxa sheega maba garanayo bata adeeg badanna waa sitaa baskii waa iga dhammaaday baskii markuu dhammaaday waxa weeyaan basku markuu kaa dhammaado waynaad sugtaa haddii aad ahayn qof kaloo istabarayso oo maaratay dee dhulkii garanayso oo afka garanayso hadaad xitaa afka garanay qofka wadanka kala garanaya baska luu raacaa ama uu yaro lugaya midka uu rabo buu raacaa haddii kale kiisa kale baa imaanayo u sugaa marka waxay tii waxaasoo dhan ba maan garanayn in baska imaanayayo in la lugaynayo iyo meel u socday maba garanayo oo reeri baska unbay garanaysay baskina meel dhex markuu marayay buuba ka dhammaad waxay tidhi wax allala waxaan sameeya ma garanaye dadkii markay soo degeen meeshii loo yaacay baa u socday bay tii oo loo badnaa baan daba gaar
iska socday socday meelaan u socday meel ka socotoona ma garanay gurigeeda in badan baa wali hadhay ma garanay bay tii baskan baskiisi iska sug ma fahansanay adeeguna waa ku badan yahay kulli waxay tiradaan iska socday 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 ay imka labadiyo iyo waxay bay marayso oo meel u dhaqaaqana garanay oo gurigeeda adreskiisa ma hayo يعني ماشي حتى ماشي يقدر يشرب مقر يعني ماشي ونضط كويا عي بس مرك اللي قد ومض ماشي وبدنا يتبع دقائق ما فاهمين بيتري بس كي سيك هلا بايمانة يا بس اسكال على اللمبر هي اللي يهين لمبر كان مرك كده تقول لمبر كي سيك على إيمانة يا أما هذا هم يضاهين كل مرة ودور يتون مرك كده أو تون مرك كده بيجي مادة وحصل ما فاهم سنين بتوان لقي يلوك سيدا عيسى شو بين كنا وسيله وحيت وقت كنا وسيل صقرة قول والبالي يوصل لده وهاي وقول وليسه وحيت اللي أنا عدل اسكال على عيود شو بين كل اللي ته ba waxaan arkay wiil Soomaaliyeed boo oo de lugaynayo khair allah si de nin Soomaali wiil yar ma haynin ma sha allah mujur oo de nimanka waxay tii qiyaas ila dhowr iyo saddex meelahaas baan hela wiilki baan dabada ku dhigay waxaan ku dhahay allah walaal allah waxaan ahay hooyo luntay baan ahay walaal hayga tagi ee alaabtan ila qaad waxaan doonayaa guriga ila raadisid iyo iskuulka iskuulka imaan ku socdaay iskuulka ila raadi wuxuu yidhay haye iskuulka aan kula raadiyay ma garanaysaa lambarkiisa yani adreska iskuulka ma garan maaya iskuulkaaga magaciisa ma garanaysaa may adiga adreskaaga ma garan maaya gurigaaga magaciisa ma garan may oo haddaas wax kula doonaa bigu yidhay haddaa se wax kula doonaa waxa ma garanaysid walaal waa cusba wadanka hadan imiyo intii yar aan bartay umban baski aan doonayay inaad geela xaafada uu iga dhamaado meel aan socdana ma garanay xaafada magaceeda ma aqaan iskuulka magaciisa ma aqaano adres ma sito dawa ka saasa ina ila doontid waa doonaya still ila doon iskuulkii wiilku wuxuu yoosaa kuula doona walaal address ma seeto waxa ma seeto maya ila doon walaal dawa uu guxiyay markaa wuxuu yoo shaqo ku socdaa shaqadii aan ka daahay anaa waa daahsanahay bal soo car ba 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 oo la arar waxay tiibday iskuuladii xaafada ku yaal marba midigay waxaan ku dhigay iskuulku dhir waa weyn buu leeyahay runtii markaa aad baad kalmadda ugu qaslay wuxuu ku yiri waxay ku tiri gabadhii wiilkii wuxuu leeyahay iskuulka iskuul dhir waa weyn buu lahaa dhir waa weyn buu lahaa meel baagar uu dhowaa waxay tii markaas uu marba dee iskuul u geeyaa kan ma aha albaabkiisa ma garan ha albaabkiisa oo garanaya kan ma aha maya korku ka tusaya kan ma aha marba iskuul buu hortiisa soo istaajiyaa markaas uu yahay kan ma yahay may kan ma aha miya aha bal soo carada xaggan uu ordaa ilaa iskuulka magac lama garanayo haddii aad magac garanayso magac lagu raadiyaa adreska dad garanaysa adreska waa lagu raadiyaa midna mal see uu la raadiyaa see aan kula raadiyaa markuu i walaalo waxba ma sidaatidi walaal hayga tegin bay tahooyo cidlo kuluntay baan hayaa hayga tegin totali sabay iga tegin waaye wiilka wuu raacay shaqadiisana waa joojiyey waxay tii marba iskuul suu ii geeyay marba iskuul suu ii geeyay ayuu kadinka markii dambe aan ka soo istaagin haa alla waa kan ma kan ahaa dhir waa weyn buu lahaa baan dhahabay tii mad kasta dhir waa weyn buu lahaa iskuulkaasa dhir waa weyn malhee inaga daa kaa kala balina geey kaa kala ina geey sidii baa iskuulka lagu helay waxay tiri in yaryado albaabka iskuulka la furayo oo markaa iskuulka albaabka u horeeya la furay ayaanu nimi oo kadinka ka soo istaagnay iskuulada la dhaan waxaa la furaa saddexda adigu saddexda iyo shan iyo toban baa ugu horeeya iskuulada badankooda saddexda iyo shan iyo toban mir baa la fasaxaa adigu saddexda iyo shan iyo tobankii bay kadinka ka soo istaageen ilaa afar iyo toban mir saddex iyo toban mir markay gaadhaa geedka la furaa albaabka weyn halkii baan soo istaagnay bay tii wiilkiina shaqadiisii halkii uu dee ma aqaan bay tii in laga bursanayo laga yareeyo yen ilaahay daba qabanayo dee uu siin doono oo maartay uu samaysan doono dee raysal uu samayn doono allahu alcab laakiin mamadaas waxay tii maalintaasan afli baax galay ilaahay bay badbaadiyey wiilka soomaaliga baa ila baxsaday khayr allah siiyo runtii wiilka weli way duceynaysa mana garanayso sidii buu kaga tegay waxay tidhi ayaantii sidii shaqadaasi ugu dhacday oo wiilkaas intuu shaqadiisa iga baajiyey soomaalinimo uu iskuulka ila baadi doonay waa ilmahayga iskuulkoodii kadinka uga soo istaajiyey wallaana soomaali dambe u odhanay bay tii yaad tahayba soomaali oo soomaali baa hadda ka dhigaa bay tii welina wiilka waa u duceysaa waa u mahadnaqdaa waxay tidhi mar kasta soomaali oo soomaali ma taaro idhaha xaggaad ka timo idhaha waa soomaali bees waa soomaali maalintaasaan ogaaday tii walla soomaali inayna meelna ku kala tegeyn meel inaan lagu kala tegeyn maalintaasaan ogaaday bay tii bees waxay tidhi hadda soomaali waa i walaalo xaggaad ka timaaday ma idhaho qabiilla kuma raadsado mana sii dabagalo soomaalina cidlo ugama taga bay tidhi arrintaas maalintii la iga caawiyey ayaan go-aan ka gaadhay bay tii sidaa wiilkaasi shaqadiisa iga baajiyey inaan anigu raaa soomaali halka aan isu taago aan dhaha soomaali oo soomaali ma fahante dad badan baa waxaa kuhi qabiila maskaxda ka gasho dhiigiiyo maskaxda intuu ka raacay uu waalay
إن شاء الله أنت سيدي لو ذاك يا وشكاير وقابر هذا غروح بدا وحن كتقي مقارنة يو رنتي آد ياد بيقو قسل سيقوف أنا أدريس هايسان أو وضاك كل عسوب أو المقعي عسكول كسيدانين أو بالدون كل عاي وركي سولي يهي مركا صحابي وركي دخوب بدين ما يوشي كذا يربع عند لو ذاك يا آد ياد بد محسن تيجين دا وشدنا الله يجينا شاركينا كوبان تيجينا صاحب بدا عسوبنا حلاي لو صبير سبسكراب إن شاء الله يلا يجي شارك أدي يا ضد مهسنتي وحدك قلت يا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.